maanta waa sabti bishu waa lix iyo labaatan bishii labaad laba kun laba iyo labaatan goobtan aan joognaa waa xaafadda la yidhaa caqiibo. Waddadan aanu taaganahay maanta hawsheedu socotaa waxay ka mid tahay mashaariicihii laba kun koob iyo labaatan qayb dowladda hoosaa dhisaysa qaybna waxa weeye mashaariicii g b l g-ga cabirkeedu waa hal kiilomitir. Hore ayaa loo dhigay carakaawaha, maanta ayaa ilaahay qadaray in liidarkii daamburka la dhigo. Waxay ka mid tahay waddooyinka maanta insha allahu tacaala ka socda degmada tan Burco. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa tadawur. Waxaanu dadweynaha reer Burco uga ka codsanaynaa inay isku kaayo garab taagaan hantidaa maanta halkan ka socota laga dhisayo lixijecladeeda, oo ay ka ilaaliyaan biyaha iyo xalka iyo qashinka iyo wax laaliya wixii laamiga waxyeelayaba in lagala ilaaliyo. Runtii waddadan iyo waddooyin kale oo badan ayaa ka socda degmada gudaheeda. Bulshadu imika waxay dhaliil nooga dhigaysaa waxa weeye jaygii daamurka naga daayay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadba saad u jabto ayaa loo dhidsiyaa. Dunuufaheenna dhaqaale hadba waxay inoo saamaxaan baynu inaguna fushanaynaa, oo maanta demaynaa haynin jeegii daamurkan maynaa haynin. Halkan biyaha fadhiisan jiray baabuurtiiyo dadka ku cadibnaa. Waddooyinka casrigaa ee isku shiilan ee madow qaybo ka mid a waanu dhiganaa magaalada, oo waddada xaafadda Oktoobar ee Sheikh Ibraahim hormarta waa la dhigaya. Kuwana mustaqbalka waanu ku hamiyeynaa inaanu dhigno. Marka bulshada waxaanu u sheegaynaa waxaan dhaliil ahaan yeenaan dhaliilka soo saarin, iskuna ceebayn, iskuna canaanan. Horumarka annagu naga go'an yahay degmada inaanu gaadhsiino quruxda iyo bilicda ka shaqayno, laakiin bulshada waxaanu u sheegaynaa waxa liddi ku ah inay damage gaadhsiiyaan waddada waa bulshada ku nool weeye. Ta biyaha ku soo saarinaysa, ta wax kala dhigaysa, intaaba in laga ilaaliyo oo guddida xaafaddu waa taagan tahay, bulshadii kale waa taagan tahay inay bilicda waddadan iyo tayada waddada ilaaliyaan ayaanu iyagan xaafadda faraynaa. Iminka laba leeyar oo kala u hadhay, laba leeyar oo kala u hadhay waddada, saddex leeyar baa laga dhigay waddooyinka. Iminka waddada jaynuhu inoo dhisay laamigaa dheer intaynu manaafacaysayna waan garanaa tiri leeyarkaasi ka koobnayd. Tan iyo kuwa kale ee aanu noocan ka dhignayna saddexdaa leeyar baanu saarnay, waa saddex leeyaroo jaya iyo saddex leeyaroo daamura iyo carituurkii. Marka tayada waddada aanu sidaa ugu tacabnay, dhaqaalaha intaa leeg aanu gelinay, in bulshaduna ay ka taxadirto wixii foolxumo iyo wixii dhaawac gaadhsiinaya ay meesha ka saarto, bilfadlakum taasaanu idinka codsanana. Halkan dabadeenna imika cagaf baa ku jirta, maxay ka ururinaysaa baa laisweydiinayaa. Waddada qayb kama aha shaqadeeda, laakiinse qashin bay ka guras. Qashinkan bulshadaa keenta meesha. Muwaadin haddii aad nagala shaqayn weydo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada, dee annaguna waynu isceebsanana, tallaabo sharciga waafsan baynu iska qaadan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.